qaar ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa fikirkooda ka dhiibtay ismaan dhaafkii ka dhashay labadii motion ee laga kala keenay qaabka ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya loogu qaadayo codka kalsoonida ah iyadoo ay mudanayaashu ku kala aragtii duwanaayeen fikradooda waxa la yiraahdaa Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil laba bil oo gardal ah waa la arkaa laakiin laba gar oo iska gardalatay lama arkaa la yiraahdo iyadana labada gar hadda iska garablashaan rag la daaweyn jiray ya bulshoon baa daaweyn jirtay sida loo daaweyn jiray un baan u daaweynaynaa labada mooshin ayaanu u codaynaa midkii xoogga bata ya ayaan raacayna waa sax haddii xeer hoosaadka iyo cahdiga qaranka ay iska hor imaanayaanna uu xeer hoosaadka si qabo waxaan raacaynaa ahdiguna si kala qabo waxaan raacaynaa tan ahdiga haddii ahdiga laga waayo xeer hoosaadkana laga waayo waxaan raacaynaa wixii ku qoran dastuurka lixdan oo marjac guud ahaan loo qaato waxaa xoog leh midka xildhibaan saleebaan maxamed ibraahim oo aanu kula kulanay xarunta golaha shacabka ayaa inooga waramay bal sida uu yahay dareenkiisa shaqsiga ah ee uu ka qabo arrinta ismaandhaafka isagoo sheegay in ay ahayd arrin aan loo baahneen oo ka soo horjeeda wixii loo dhaartay xildhibaan cabdiraxmaan kulmiye xirsi oo qaba fikir ka duwan fikirkaas ayaa arrin sharci ah ku tilmaamay go'aanka uu guddoomiyuhu qaatay wuxuuna sheegay in haddii la ysku qabto codka in loo qaado qarsoodi ama gacantaag la qaadanayo midka qarsoodiga ah sida uu dhigayo xeer hoosaadka baarlamaanka xildhibaan mawliid macaane maxamuud oo ka mid ahaa xildhibaanadii fikirkooda ka dhiibtay go'aankii uu shalay guddoomiyuhu qaatay iyo waxa xalku yahay mar haddii loo baahan yahay in la badbaadiyo qaranka soomaaliyeed gaaraan xildhibaanadu in lagu takhatakheeyo ma aha rabitaan shaksi in lagu takhatakheeyo ma aha wax uu shaksi ama guddoon ama gruub ay rabaan baarlamaanku waxaa laga rabaa cadaalad baarlamaanku waa baarlamaan soomaaliyeed xildhibaanaduna waxay matalayaan shacbiga soomaaliyeed ninna xaq uma laha xildhibaanada inuu go'aan u gaaro oo sida uu doono ka yeelo arrintaa shalay waa ku tarax tagay arrintaa shalay guddoomiyuhu uu ku fududaaday aad baan ugu xumahay xildhibaan cabdixaashi cabdullaahi oo ka mid ahaa xildhibaanadii fikirkooda ka dhiibtay arrintaas ayaa sheegay in guddoomiyuhu uusan xaq u lahayn in uu la ku yeesho arrinta ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda ay rabaan in lagu codeeyo arrintaasi ma dhicin waxaana moodaa yacnii sharciga oo aan la raacin oo keliya inay mushkilad ahay guddoomiyaha baarlamaankuna de waa afhayeel baarlamaan weeye codka baarlamaanka ayuu meel mariyay cod uu isagu leeyahay uu meel marin karaana ma jirto guddoomiyaha baarlamaanku xaq uma leh inuu prime ministerka magacaabistiisa shaqo ku yeesho ama xukuumadda dhismaheeda shaqo ku yeesho arrintu halkay saaran tahayna halkaa wey xildhibaanad caasho axmed cabdalla oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka ayaa guddoomiyaha baarlamaanka ku eedeysay in uu galay qiyaamo qaran iyadoo sheegtay inuu horay uga yaalay mooshin islamarkaana hadda mid kale la qorsheynayo in laga keeno aniga caasho ahaan waxaan aaminsanahay codka in gacantaag laga dhigo maxaa yeelay dastuurka ayay ku qoran tahay qodobka 71 wuxuu sheegayaa wixii aan ku qornay charterka in dastuurkii hore 1960 in loo raaco at the same time waxa weeye dastuurkii hore ee 1960 qodobka 82 wuxuu sheegayaa faqradiisa mid ka mid a waxay sheegaysaa in xukuumadda oo ku jiro ra'iisul wasaaraha inay noqoto gacantaag sidaa darteed hadduu dastuurkii uu qirayo in maxaa la yidhaahdo ay tahay gacantaag in gacantaag laga dhigo waayo xalaal waxa la qashaa maxaa la yidhaahdaa barqaa la qashaa wixii mugdi ku jiraa wuxun waaye xeer hoosaadku wuxuu dhahayaa xukuumadda qodob ka mid ah xukuumadda iyo gobol jaartarka kuma qorno
كمقرن شعبك حوي الحياة وإن حكومة إيو رئيس الوزراء يكون حجينا ديسة عدكوا القرصو دي النقلة سيدا مركيتها حكومة إيو رئيس الوزراء إسلا صعبة إيو برنامج كيس تبدأ ليش لما كنا وحلا كنا شخص المواطن الصومالي ولا رومان شغل لودرة وشقد اللي سكوا التاجي وثقة إلى شرعية اللي سجوا التاجي تاسوي يعني رجع تسنع ميزان حنوجا هاي ونين وموشن تري أول هريبة بكس وحلا هيستا كيسكينا عبد الرشيد علي شرمارك وكل علوي ام بي جري برنامج غير يا شغله كي لمدها او ورقه ايا ويا علي شريف شريف حسن ويا له ان كبعدنا عيد كعفيسين ما جرتو لكن وحويه وحا اسغا اسا سو صار برنامج اسا سو صاري مركا موشنكو اول بوا ويا له كهور بو ويا له بس قيامه قرن بو علي شريف kala duwanaanshaha fikirka mudanayaasha baarlamaanka ayaa ku soo beegmaya xilli maalintii shalay ahayd lagu kala dareeray kulan ay mudanayaashu codka kalsoonida ugu qaadayeen ra'iisul wasaaraha la magacaabay ee Soomaaliya kaasoo ku soo gabagabeeyay buuq iyo sawaxan mahad maxamed shaaq universal tv muqdisho